لكن لغدا أو لغدها عن حوجا خاص وقد عصرنا هاي هو زاردة عن كوني دري خان لبعض اللغات هذا وده ما درس كان هاي مدنا نور كاسوين كبير هاي وصدق بقوله مليانة وأنا لكل تريي إن لغدي هسا لغدا سواحلي جارهان تتك وزارة كتجية وسفارة دولة سديد أتيك دونا iyo baarlamaanada inay luqadda saxiixiga ay wax ka yaqaanaan way meeshan kalena waa meel fred nuu ah luqadan kale waa amhariga marka hore oo tobarka lagu jiro waa in qofku aad u tobarto marka diblomaasiyaduna waa la mid waxay la macno tahay dad saraakiil iyo askar la dirayo oo dalka ku matalaya دلك دبديسة مصالح لدلك الدفاعية لكن مالك أنت أسلقه وايب وغفكي وصنطه برنين أغوانت الله بأننا وصلحين مصالح لي ودفاعي وسقرنين وأذكته إن غفكاس وقول وين وصاحق يجي معد كان مركا مركي كوادو عن نميد بقى سماهي واوضا فريسانيان باس دوركا iyo professor ku xiga markii koowaad waxaan niri meesha nala ka soo gali karo halkaas waayna bal fiirina sida hadda uu xogayaa joogtada sheegay luqaduhu waa furaha qofkii isagu aqoon leh ayaan haddana ma aragtay wixii wax ku gudbin lahaa wax inkastoo dowladaha carabta luqadeena koowaad ay tahay marka soomaaliga laga soo reebo luqadda carabiga isu ku jirin haddana waxaan iska asyuum garaynay dadka soomaaliyeed fursado badan oo carabiga ku bartaan bay helayaan laakiin aan xoojina way ahayd laakiin luqadda ama luqadaha aan xoogaa hoos uga dhacsannahay oo wasaaradda aan ka weynay dad yaqaana labada luqadood oo wadamada dariska aan nahay midna aan ururkaas weyn ku biirnay oo 300 milyan waana la kula tiriyey inaan luqadihiisa luqadda sawaaxiliga gaar ahaan dadka wasaaradda ka tagaya oo safaaradaha dowladaha sideed aad tagi doona iyo baarlamaanada inay luqadda sawaaxiliga ay wax ka yaqaanaan way meeshan kalena waa meel fred nuu ah luqadan kale oo amhariga iyadana inaan baranno oon ogaano si makriga aan uga ammaan helno oo dokumentiyada ugu badan oo hadda uu sheegayay doctor xasan afkaasaa lagu qora dokumentiyada ugu badan oo saameeya siyaasadeena iyo dalkeenna afkoodaa lagu qoraa inaan helno marka dad turjumi kara oo yaqaana oo la socon kara muhiim waay حتى حديثا نقول حتى عداوات دي اللي هي الشيء وحتى ما ركتي مجتمع دنا وعربنا هنا دنا بدن كي أنا كرنوه بو كاسنا وحقول لنا بركة يدنا وحان روائن لهرا كنتي معلمين بعض الصوحة لي ورجين دونا هدي لا يرادو إن دادا يكسو بحي دونا وزارة أرماء قليها أرماء تبدأ أي أبو طلق ليدا وزارة شغالة كشغيرة shaqaalaha qabiilka lagu dirayo safaaradahana inay meesha ka baxaan oo ay noqdaan skiliskooda iyo waxaa lagu kala soocaya laba qof oo ingiliish oo taqaana laba qof oo carabi oo taqaana ayaa kenya loo dirayaa ama uganda loo dirayaa ama tanzania sawaaxili hadduu yaqaana isaga in la qaato wey marka iyadana waxaan rabnaa professionalismkaas iyo xirfadda dadka in lagu qaato oo qabiilkooda iyo yaa tun weyn oo la wataa oo dad ay wataan maaragtay influence dowladda ku leh aan la dhihinayn inay noqdaan xirfadda inay ay soo noqoto taasna waa ogol lahayn oo hadda wato in la isku xulaayo qofkii safaaradda aad isagoo la geynayo inay yihiin dad maaragtay wax ka yaqaana dalkaas leedahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.